بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاريخ ذو ولبي لواتنك بالشمي لوضا كن إيو لواتن وهبين أي سبتي سوق الشيء ما ننش معنا أي بحضي maanta oo jumco ahayd ramadaan waxaan u soo marayn 29 caalamka badankiina sidaas uu ahaa caawa muddo haddaan bishii raadinaynay markii 9kii fiidnimo la joogay oo waxba weynay macluumaadna soo gaargaarayna aanu xaqiijin weynay ayaa waxaan iclaaminay in aanan haynin bishii meel laga arkay sidaana aan bari oo sabti ah ku dhamaystirayno soonkii bishii ramadaan soddon buuxaha aan ku dhamaystirayno axadana ay ciid noqon doonto sidaasaan iclaaminay 2 saac ka hor waxaa ka dambeeyay oon doonaya hadda u soo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay oo muddada kadib soo kordhay oo go'aankii hore wax ka bedelay oo muujinaya inay bishii ramadaan bishii waxaan dhihi lahaa shawaal inay dhalatay meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibadiisaba aragtidu waa ka sugnaatay markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkan haynay ayaan wax ku salaynay xilliga horena go'aankii aan ku bixinay go'aankii hore macluumaadkii lagu dhisay macluumaad baa ka dambeeyay saas daradeed waa laga noqday go'aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo sabti ah inay ciid tahay bisha Mayna ay tahay 23 ayaa ciid ah ramadaanna maanta jumca baa ugu dambeysay meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay waxaa ka mid ah ilaa 3 meelood oo ka mid ah gobolka Coast-ga muxuu ahaayay county-ga Kwale County meel la yiraahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yiraahdo Kinango ilaa 4 ruux ayaa laga xaqiijiyay 7 ruux bay ku arkeen laakiin 4 ruux baa laga xaqiijiyo nin culimada kamid oo Sheekh Rajab la yiraahdo saaxiibnahay ayaa ka xaqiijiyay ayaga laftooduna waxa yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekha xaqiijiyay noo soo sheegay meesha labaad ee sidoo kale Coast-ga la arkay isla Kwale County kamid ah waa meel la yiraahdo fi Gurungani baa iyadana la yiraahdaa iyadana 2 ruux baa ka arkay iyadana waa la xaqiijiyay sheekha isagana soo xaqiijiyay wiilasha arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isaga macluumaadkeedana soo siiyay Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Coast kamid ah anigana si gooni aan soo naqaano shakhsiyan waxa kamid ah meelaha laga arkay Kenya gudaheeda gobolka ama county-ga Mandera magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay ka sugnaatay nin culimada kamid oo la yiraahdo Sheekh Ahmed oo imaamka masjidka Hidayah madrasatul Furqan masjidka Hidayah imaamka ah madrasadana mudiirka ah oo yani Ramo isaguna ku nool Ramo ayaa soo xaqiijiyay inay 2 ruux ay magaalada ka arkeen 2 nin iyo haweeney iyo ilmo yar saddexdaasba wuu u tagay wuu ka soo xaqiijiyay waana dad uu yaqaan sidoo noo sheegay oo balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay magaalada Ramo ee Mandera iyadana sidaas ay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay waxa inta dheer meel kale oo aan xaqiijin baa jira sida muxuu ahaay hoola oo kale warkeedu waana soo gaaray laakiin waxa xaqiijin kari weynay dawladaha dariska ah Soomaaliya meel badan baa laga arkay
oo muxuu ahaayey iclaamiyey Jubbaland kaliya taa ilaa dhowr iyo 10 ruux la dhaariyay gada sidoo kale Soomaalida gudaheeda meelo kan badan laga soo sheegaya dhanka Soomaaliyadana sidaas weeye dhanka kale sidoo kale Ethiopia khaasatan kililka shanaad meelo badan baa iyadana laga arkay ilaa taqriiban 6 gobol ayaa laga arkay gobolka Jarar gobolka Shabeelle gobolka Liibaan gobolka Doollo intaba waa laga xaqiijiyay oo gobollo kala duwan oo aad u kala fog ah ayaa mid walba laga xaqiijiyay bishii laga arkay sidaas daraadeed macluumaadka dambe soo kordhay anagoo wax ku dhisayna waxaan leenahay muslimiinta berri insha Allah taala oo sabti ah ciid bishiina waa sugnaatay Kenya gudaheedana aragtideedu waa ku sugnaatay wadamada dariskaana aragtidu waa ka sugnaatay ra'yiganagii hore iyo macluumaadka hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonay بري مركا وعيدنا إن شاء الله تعالى عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال سيداس إيو عيد وناكسن إيو همبليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شهر مايو عام 2020 ليلة السبت يوم الجمعة ليلة السبت بارك الله فيكم وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته